السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن خيارتنا داوريسا إذل كيمبا ميلكستو أدجوكتان كسو عدو هذا متكالي أو كميدا برنامش داينو إذيسو قد برينو هدبا برنامش كينا قد باب مهيما يان إذن كوهيا إسرائيل أيا وحي سمي سي عاوة مجزرة أما حسوق عصب إيادو الدنيا دن أي أركيسو gantaalo nooca gubanaya naabaalka ah ayaa waxa ay ku duqeyeen galbeedka rafax teendhooyin dad masaakiin ah ay deganaayeen oo kaamam ah halkaas ayay gantaalo la dhacday xamaas ayaa iyaduna war ka soo saartay duqeymahaas waxay sheegtay adduunka iyo maxkamadda cadaaladda way u jeedaan israa'iil waxa ay sameynayso laakiin waxba ka dhihimayaan waxaan codsanaynaa kaliya dadka ku dhaawacmay dhibaatada ee isbitaalada laga burburiyey in loo furo macbar rafax si bal masar iyo ciddii kaloo soo daweynaysa loo soo daweeyo waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalo culus oo maanta dhacay jabaaliya oo jilbaha laysu aastay galabta wixii ka dhacay jabaaliya war baan idinkaga hayaa iyo sidoo kale rafax wixii ka dhacay dagaalkaas isaguna waan idin faahfaahin doonaa intaan barnaamijka ku jirna wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kaga hadli doonaa arrin aada u muruga badan oo ka dhacday galbeedka rafax dadka falastiiniyiinta ah waa dad aada u adag caawa israa'iil waxay samaysay meeshii dagaalku ka socday ma ahana meel kale oo iska amni ah oo dad masaakiinuu degan yihiin oo in maaragtay teendhooyin ka dhisan yihiin loo jeedo ayay gantaalo nagta ka geliyeen waxaa isla gubtay teendhooyinka waxa ay ku dhufteen ilaa hadda lama yaqaano laakiin sida batrool in lagu shiday oo kale ayay teendhooyinkii iyo dadkii ku jiray u dhalaaliyeen baa lee waxay halkaa ku dhufteen xaasidnimadu ka waran tindhimo kanu waxay kala reebanayaan maleelaleey dagaalkii waa ku jabeen alqasaam waa hortegi la'yihiin in askar laga afduubo nagta laga geliyo taangiya laga gubo markaase waxay ku kululaynayaan iyaguna ka aargoosanayaan dadka raydka ah ee teendhooyinka isaga noolaa ee dhulkaa joogay inkastoo dadku intiisa badan bariga rafax ay ka qaxeen oo halka dagaalku ka socdaa galbeedku dee wax dagaalaha kama jirin waa dhul iska bannaan u ahaa garoon diyaaradeed iyo waxyaabahaasoo dad qaxooti ay iska degeen halkaasaa marka gantaalo lagu weeraray caawa wariyaasha telefishinka aljaziira ayaa soo sheegaya 30 qof ku dhowaad inay ku shahiideen 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii la sheegay inay gashay israa'iil majazara ama xasuuq oo ay ka geysatay kam dad soo barakacay ay ku nool yihiin magaalada rafax la yiraahdo ee ku taalla koonfurta magaalada gaza haddaba warbixintu way sii socotay waxay leedahay 30 falastiiniyiina ayaa dhimatay 10 kalena way dhaawacmeen kadib markii ciidanka israa'iil ay duqeeyeen kaam dadka soo barakacay ay ku jireen waqooyi galbeed magaalada rafax taasoo ku taalla koonfurta mareyka gaza hay-adaha gurmadka magaalada gaza ayaa sheegaya in majasaradani ay markaa tahay mid aada dhibaato ugu geysatay dadka waxayna sheegeen waxyaabaha la yaabka leh ay arkeen inay tahay in dadkii halkaa laga soo qaaday wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayba ay wada gubteen waxaana u badan hooyooyin iyo caruur teendhooyinka joogay oo ku jiray haddaba waxaa la sheegayaa markaa in halkaa ay dhibaato badani ka jirto waxaana la sheegay teendhooyinka la weeraray inay ahaayeen 10,000 oo qof meel ay ku barakaceen waaya waa arrin marka aada la yaab u leh miidiyihii oo dhan wixii oo dhan baa ka hadlay aljaziira weliba waa live waxay leedahay waxa kan hadday dhacayaan xasuuq dad masaakiina meelay degan yihiin la yaqaano in la laayo de maxkamaddii lahayd israa'iil jooji waxbaa xasuuqaysaa haa dadkii qaylinaya aw xaggee joogaan dad aada u tiro badan oo 10 lagu sheegay ayaa halkaa laga soo qufayaa
weli dad badan ayaa halka laga soo saaraya sida aad arkaysaan sawirrada ayaa ka garan karta khasaaraha weyn ee meesha gaaray waa meel xaraq xootiya waa meel maaratay dad masaakiin oo soo barakacay ay ku sugnaayeen marka xaalka meeshu marka halkaas ayuu marayaa xaalad aan caadi ahayn ayay ku jiraan dadka reer rafax marka waxaa halkaa gaaray hay-adaha gurmadka oo iyaguna maaratay dadka u gurmanayay oo badbaadadooda iyo wixii ay bal badbaadin karaan ka qayb qaadanayay marka sawirradaas ayaad arkaysaan xaalku marka halkaas ayuu marayaa waaye marka halkaas waxba waxaasa ka socda haddayr haddaad telefishinka aljaziira geysid waa arkaysaa waa life meeshii dadka masaakiinta ah nagtaa laga geliyey ujeeddada lama yaqaano marka dadka wax taxliiliya ama ka hadla arrimahan waxay leeyihiin labay mid tahay israa'iil inay aar goosanayso wixii dagaalka ku qabsaday ee lagu garaacay dhagaha alqasaam kasoo raaceen inay dadkooda ka aargudayaan taas waa mid midda kale inay maaragtay barashar ku saarayaan nimankan wadahadallada xamaas inay aqbasho oo wadahadal la ogolaado iyo waxaas dadkiina laynaynaa haddii kale wadahadal ogolaada wixiiya wadaan marka waxaan leeyahay waaba iska indha tirayaa nimankan tahdiid iyo hanjabaad maxkamad iyo adaa sheegaysa yaa wax naga qaadi kara waaye hadda ka hor maraykanka waxay yidhaahdeen john biden waa ogtiin waxaanu dhan ruwaayada la isu dhigaa biden waa tuu yidhi ma aqbalayaan maraykanku in dad rayda lagu laayo rafax wax la laynaa caawa marka maxay yihiin billaah calaykum waxaa meesha lagu laynaa oo teendhooyinka degan askar miya askarta meesha joogta waa loogyahay jabaaliya iyo bariga rafax iyo meelaha muqaawamada joogta baa tagaan dhibkaasaa marka meesha halkaa ka jira haddaba warbixin ay xamaas soo saartay baan idin tusinayaa iyadana xamaas waxay leeyihiin ciidanka gumaystaha waxay iska dhagatirayaan go'aamada maxkamadda cadaaladda adduunka waxayna hadda galayaan mar kale xasuuq cusub oo ay ka geysteen rafax xarakada muqaawamada islaamiga ee xamaas war ay soo saartay waxay sheegtay ciidanka gumaystaha inuu mar kale galay oo uu sameeyey xasuuq cusub kaasoo markaa ay u geysteen dad barakacayaal ah galbeedka magaalada rafax waxayna sheegeen inay tani muujinayso in gumaystuhu uu iska dhagatirayo qaraarada maxkamadda cadaaladda adduunka haddaba waxay sheegtay in maraykanka uu dusha u ridan doono wax kasta oo ay sameeyaan israa'iiliyiinta wayna sheegeen mas-uuliyaddaasi maraykanka inuu qaadayo waxaa si gaara ay u tilmaameen madaxweynaha maraykanka jo biden oo sheegeen in mas-uuliyadda oo dhammaystiran xasuuqan ka socda gaza uu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono waxayna sheegeen in maxkamadda cadaaladdu haddiiba ay mid waxtaraysa tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan go'aankii ay soo saartay u dhaqangeliso waxa meesha ka socda u jidaan waa tahay waxay sidoo kale xamaas leeyihiin macbar rafaxahna loo furo masar wax kale hanoo qabanina dadka meesha ku dhaawacmay rafax ku dhaawacmay bal nooga soo saara si aan cid daaweyso ugu raadsano cusbitaallo iyo waxaasi cid u qaada wax kale dhnooma haysaan rafax xuduudka masar ee ku taalaa iyagoo fiirsanaya la garaaca dadka waxna ma dhahaya marka dadkaasuu ilaahay ugooday leeyihiin marka ducada halkiina ka sii wada dadka masaakiinta in ilaahay badbaadiyo oo uu dhibaatada iyo mushkiladda haysata uu ka dulqaado runtii waa wax laga xumaado wax aada looga xumaado waayo dad masaakiina oo teendhooyin degan oo aan waxba galabsan in madaafiic lasoo qaato lagu asqaysiiyo waa ulakac waa ha carareen barakac dhibaato dadkaas sidaasaa markaa loo galayaa waa tahay qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa wixii warara kasoo kordha waa arki doonaa waxaan u gudbaynaa marka macrakada dagaalka halkii u maraya dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay dhacay maxaa ka soo kordhay halkee wax marayaan haddaba marka ugu horreysa warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka laga qoray haddaan ku hormaro
القصاب وحي شيكتي إني بيكستي شن كمدا تانجية دا إسرائيل وحي سيو كالي بربوريين لابا كمدا مكينة دا هرلوكا قضاء كتربيل كالو يقالو أي عيدا كاسوتين وحشو كالي أي لبدعين أو أي بربوريين مت كمدا بابور تأسكر تقاعدة وحالا دمان انتا لغو بابي إي مانتا أو نواتد لغو جيستي ديغان كالي رادو كام كجبالية أما مخيم جبالية وربحين توشي شعوتي وحالي ياي كتائب القسام وحي شيغين إني مانتا بربوريين ويرر أي إسرائيل سوقا دي يغو جلبه وعاصدي شن تانجي لبا كتربيل بابور أسكر تقالا وحانا أي شيغين إن نباتدا سوى كرد عدي ديغان كالي رادو بلوك لبا إيو شارع داخلي كالي رادو شارع داخلية وحانا لشيغي دمان ديغان داسو إني كتر سيهين مخيم جبالية وقويغا هالكاس ومركا نباتو لوغو جيستي وحالا الشيغي إن أريتان لوغو فوليي أو لوردغي مينا دالي رادو شواد ومركا سفي عن لوغو بابي واتاي مركا ماشي جبالية وماشي أبو عبيدة أو شيغي عسر كي سبتدا ماشي لوغو هلي واي وصول لابتين ما إن شن تانجيا لغا قوي لابو عقف عقف أو كوا نولكا قضاء لغا بابي إي وحاشو دمينوين انترو دي عالياشي نكت اللوغا قلي وايه واربحين كالي او غوردو الجزيرة اي قرتي وحيال كان كولي داي القسام وراي سو سارتي وحيلا داي وحي انو اسكا عابيني آليات يعيدن قميشتها كترسن او مركالي وير الرغال علينا عاو كسو قاضي جبالية القسام وحي شاكتين اسكا عابيين weerarkaas ay soo qaadeen oo ka dhacay dhinaca waqooyi xaafada Jabaliya oo ay weerarkani ku soo qaadeen Israa'iiliyiinta Jabaliya laba isbuuc bay istifaacisa way u dhawaalay wa maalinkii 19aad baad nagta looga geliyay waa la isku riiqmay magaalada laba waayeen Jabaliya balad iyo mukhayim jabaliya ayaa la kala macnaa magaalada xaafada ah ee jabaliya iyo kaamka jabaliya la kala labadaba waa magaalo meel kaama ma jiro laakiin markii hore dadka markii ay ka soo kaxeen falastiin la soo ceeriyay israayil oo gaza la soo dagay ayaa dadku kaamam u dageen marka sidaas ay eeriyadu waxay magaca u haysataa mukhayim jabaliya mukhayim rafah مخيم ساس مخيمات كاس مركا هدا مقشو كام هبل كام هبل لكن دبقيا كدسن كام يوركيس البجيرو باشا وا غوريا لا غدستي بال عادي ما مركا هلكاس مركا وحبرايان بل وفيرس مركا وحلي هي مركا دغالكا جلبها لا سو استي نمكي نكتا لا غلي ايغو لكن عاوا وحي كا ارغودانيان او كويل بحيان دادك الشعب كاي مساكين تا ايتين نوين كدقل حتى قولوا بلو كيتي عتا بدقل بلو كيتي وحير راكا علي وحو علا مره لكن تين رو محي علا تين رو تين رو النابال لغو قراع النابال بالك النابال كو حالي هذا دادك ملتريق اي اسكرتا اي اذو يقعنا وحالي هذا القبان اي اللي راقان تال قبا اي ماش مركي لغو رفتو سبحانك يا الله تين رو ينكي اللغو دي قبان مركو دبدا لغو قبتي dhowr xabba haddii lagu dhufto deetendada ayada sii gaarsiinaysa waa sii gubaysaa dadkii iyagoo soolmay ayaa laga soo saaraa leemay dadkii dhaawac waa yaabaysaa weliba hadda 30 ay xisaabtu maraysaa 10 dhaawac lama yaqaano 10 iyo haddaa maqasho wax go'an ma jiro waa iska soo daba dhox socdaa dhaawaca in tiradu intaa ka badato waa laga yaabaa waxaasa dhacay caawa marka ducadii halkii ka sii wada ilaahayow dadka badbaadi ilaahay oo dadka shacabka ay masaakiintaada ee la dulminayo dibka kuwa dulminaya ilaahu ka qabo ilaahu shacabka falastiin badbaad ilaahu guulay adiguna sidaas oo kale u duceeyo markasta wixii warar soo kordhay waa arki doonaa wali wax waro ka soo kordhay malee arintii Abu Ubayda macnaha tiradii askarta ay qabteen iyo wixii baamiidii uu aad isha ugu hayeen annaguna aan maaratay raadinaynay marka wali wax cusub lama hayo laakiin kulli way iman doonaan inta askaro la qabtay iyo sida
وفيديو جي على كيني دونابا فيديو جي هذا قايبة يريرني اللي تشيدا يوحاسي ولا صور مري لكن فيديو يدي يوحي ويكينا يعني ما كاس ما كوا أرك دونا بل وحي صوكر رسا على صوص على برامج هذا دبة يعني كوك سوق بنا برامج كي يصير دحات أنت أيام سوق كبينة يا أنت عن مركل كل ما ينا خياري نبتقلي.